aqoonyahanka wax garadka odayaasha iyo sidoo kale dhalinyaradani oo shir jiraa ku qabtay hotel gureed ee magaalada Hargeysa oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay ayaa waxay sheegeen inay taageeradii kala noqdeen xisbigaasi kulmiye oo ay markii hore taageersanaayeen kuna biireen xisbiga mucaaradka ee wadani iyagoo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaan halkan ka cadeynayaa maanta taariikhdu tahay 15kii bisha inaan si rasmi ah ugu biirnay xisbiga mucaaradka ah ee wadani sababo fara badan awgood faahfaahin intaa ka badan insha allahu tacaala waxaan sheegi doonaa xafladda aan ugu biirnay xisbiga oo insha allahu tacaala dhowaan qabsoomaysa waxaan bulshooyinka Soomaaliland bulshooyinka caasimadda Hargeysa iyo inta aanu isku afkaartan hayba u sheegaya in laga bilaabo maanta laygu ogaado inaan ka mid ahay xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyadoo aanu arkay inay ku jirta halkaa danta qaranka Soomaaliland danta dhalinyarada Soomaaliland iyo danta caasimadda iyo bahda aqoonyahanka ku abtirsanayaaba aad baad maasin sida ay u sheegeen aqoonyahanka iga horreeya hadlay ana waxaan leeyahay maanta ay taariikhdu tahay 15kii bishii 10aad 2017 waxaanu halka shirkan jiray daaran yahay inaanu cadeyno mowqifkayaga siyaasiga kaasoo aanu leenahay waxaanu ku biirnay oo aanu taageersanahay xusbi mucaaridka wadani wixii faahfaahina ee intaa dhaafsana waxaan ku sheegi doonaa xaflada loo qaban doono beesha waxaan halkan fadhigan ku cadeynayaa anigoo ah Cabdiraxmaan Cusmaan Ciige kana tirsan beelweynta degta wuqooyiga iyo galbeed koonfureed ee magaalada Hargeysa iyo caasimadda Hargeysa gudaheedaba in laga bilaabo maanta aan ku biiray kana mid ahay xisbiga wadani aniga iyo bahdayda majoritigeeda oo aanu isku raacsannahay inaanu cududayada ku biirino iskuna garab taagno xisbiga wadani halka waxaan isugu nimidnay oonu doonayna inaanu shaacino kadigaragashadaanu ka digaragonay xisbi mucaarid xisbiga jamhuuriga ah ee kulmiye oonu u digaragonay xisbiga mucaaridka ee wadani halka maanta waxaan mowqifka ku cadeynaynaa annaga iyo dadka iyo cuqaasha halkaa fadhidaaba inaanu ka digaragonay xisbigii kulmiye aanu taageeradeeda iyo cududeeda kula digaragon doono xisbiga mucaaridka ee wadani xamse jaamac xuseen wowo star tv hargeysa